الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، وأصلي وأسلم على من بعثه الله رحمة للعالمين، نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام ومن اقتدى بهديه واقتفى أثره إلى يوم الدين. أما بعد، أحبتي في الله، الله تبارك وتعالى قرآنك الكريم كوحي لي هي ربك عابدا الدنيا هو ربك عابد إلى جيرد كاغتيمات شمع دي هوري رمضان ودن بيس وحن قصوا هذا اللي إن لغا مرمان تهي روح مسلم كأه إنو سن عبادة إلهي تشوشنين ee u wado siyaadiyo ila geerid uga iimaaneeyso ilaahi kala kulmayo tabaaraka wa ta'ala waan soo sheegney inuu alle eedeeyay tabaaraka wa ta'ala dadka waxooga yarkii amalka intay la yimaadaan hadana goynayo joojinayo arintaasina waa arin laga fiican yahay aan habooneyn nabigeenu salawaatu rabbi wa salaamu alayhi wuxuu ku yiri عبد الله بن عمرو بن عاص عبد الله يو هبل او كلها نقنن هبينكي بو استاغي جيري او توكن جيري كديبنا وو كاتغي اسغو كلها نقنن بو نبي بو كيري صلوات ربي وسلام عليه نبي جن صلوات ربي وسلام عليه هبينكي سلادو توكن جيري هدي حنون كتكسي اما واخ كلي سبب كلي كتكسيسو maalintii buu tukan jiray 12 ragcadood salawaatu rabbi wa salaamu alayhi wuxuu yiri ruuxii ka seexda xisbigiisa habeenkii uu akhriyo ruuxii ka seexda hurda ka tagsiiso oo akhriya inta u dhaxaysa salaada fajrka iyo salaada duurka inta u dhaxaysa akhriya waxaa loo qorayaa sidii isagoo habeenkii akhriyay oo kale nabi maxamed salawaatu rabbi wa salaamu alayhi xataa sunnaha duu bilaabo inu daaimo wada bu jiclaan jiray salaatu rabbi wa salaamu alayhi ummadiisu u jideynaya inagaana layna baraya inaanu dhaqanka nabigeena ka qaadano salaatu rabbi wa salaamu alayhi dadalkii la sameeyay bisha ramadaan in la sii wado oo la sii kordhiyo wa ma aha in dib loo noqdo asbaaba jirta marka iyo wasaail inoogu kaalmayn karta إن أين هري أصعون إن ديب النقن أن إله طاع عبيس الدائمن وحكم ذا وقدم ككباب أوي هي العزيمة الصادقة والثبات يعني إن الله ما دقوا أن رلع قلبي جاء قو أن رب إن أتكلت ما د قو أن كنا آذن كلا بنين أتكسك ناتو إلى لسه nabigeennu labada qodob buu ilaahay weydiisan jiray allah waxaan ku weydiisanayaa arrinka taacada iyo khayrka inaan ku sugnaado go'aan adag oon ka noqosho lahayn inaan ula imaadana allah waan ku weydiisanayaa saasuu dhihi jiray nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamu calayh alimaam ibnu alqayim calayhi raxmatullaahi wuxuu leeyahay bini aadamka dhammaystirnaantiisu waa labada qodob wey go'aan inuu leeyahay iyo go'aankiisi inuusan ka noqonina ku sugnaado ku socdo haddii uusan ruuxu go'aan lahayn waa naaqiso waa dhimay hadduu go'aan leeyahay laakiin go'aankii uusan ku sugnaanaynina waa dhimay laakiin labadaasi markay isheelaan waxay keenaan buu leeyahay oo ka dhasha midho aad u qurux badan iyo xaalad dhammaystiran wuxuu leeyahay ibni aadamka sidiisaba labadaasoo kulma ayaa liibaanta sabab u ah waxa bini aadamka looga yimaadana waa uun labada uu dayacay ama mid ka mida uu dayacay casiimada iyo thabaadka halkaasaad ka garanaysaa nebiga isku lamaanintu isku lamaanin jiray salawaatu rabbi wasalaamu calayh qodobka labaad ee kugu kaalmayn kara ilaahay taacadiisa inaad ku sugnaatoodan dib u noqonin waxa weeyaan aliqtisaadu fi lcibaada cibaadadaada waxaad ka dhigtaa mid dhexdhexaad ah nafta
هذا صار تعلي سيسن حميلي كريم ودالي ساعة من علين كرتيدو ويقو أي ساعة ويحي يوضو ويكعرار أي ساعة وحي نفكري كريم هالصار إنا يدبو قرطانها كو أقلان لكن اقتصاد يدحدحات عبادة ذو هالنقطة ومنهج كين أنبيادة وطريق رسول كان صلوات ربي وسلام عليه عائشة وحي لذا النبي محمد وحل ويدي صلى الله عليه وسلم عمل للسماء يكيب إلى هاي وقج علي هاي مركاسة وحي تلي كلا الدائم نبي وحي كل جوابي كلا الدائم هبي راضي نعم لبرك عضوض صدح رك عضوض وهبين كي آتوكتو انت ادن سيحنن اما انت تسوك عدو آتو كتو ويتر كاقيئة ايا وحي الهي اكتس كخير بديهن اللنا كتش عليا هل بالانت اد نفط اسكاق دود اعمال بدن سميسو هدنا انا تقويس عمل للدائم هبايا راده كاسو الهي اغتش عليا تبارك وتعالى مركاسو النبي محمد صلى الله عليه وسلم اسكو كلفة او سمي عمل كوي اد كاري كرتان وحيدا كاري كرين هيس سارنا محايا لالهي تبارك وتعالى كن نوغي مايو انو اذن ابال مرين ايو الى اذن كو اد كن نوغتان عمل كسمين تيسا مركز ادو عمل كتشو جيسا ايا ابال قدكينا استاقيا لكن انت ادو هبايا راتا الهي ابال قدكي سوا صعونا يا تبارك وتعالى نبي قينو صلوات ربي وسلام عليه تاس ايو انوضر دارمي مال المالمها كم اذا ايو حصامر قري جيسو صغلي حاس جيسا عائشو صغلي نبي صلى الله عليه وسلم هوين ايبا اللفر لذا وحولي تاني تومي اهيت رسولك الهي وهبلو ايو هبينك يونم بيسوة جيدا يو اسلام لقوشة كيستو خطر مركز النبي محمد صلى الله عليه وسلم ورع عملك واحد كري كرتان لا إمادة إلهي كدالي ما يعملك إنه أبا الجود إذن كسيو إلى إذنك عملك أتوجسان أمال المال ما كم إذا نوح صامري حرك وحدا لا بتصير لحد هذا مساجد كده حديث ورحرك جنب حوقها زينب أيا عبادي ستو مركي داشوي كي ويدي حرك حرك عسكتا مركز النبي محمد صلى الله عليه وسلم فرا حرقة ومركز حيسي النشاط حيستان عباديستا مركز نفت داشان النصية أي رسول كوري صلوات ربي وسلام عليه دين كان يوافضيت ننكي اسكتا واسكتا إنو كغالب نقضنا أساقا شبي كما غالب نقضنا كرتيت سيداس دراد يدبو نبي قول صلى الله عليه وسلم دردوية هدف كان أصيبا بشاريستا وحاد كالميستان صباح دي إناد كاللهدان إيوه إناد قلب كي آد عرودان إيه الشي يرو كم إذا قورها كالكالميستا حلي يضا فرصدها كفى إذا استو كالميست أبو النبي قول صلوات ربي وسلام عليه سيداس دراد عمل كهالمر انت نفط استقاق دو أد قوينيسو وحاكفي عن مديرو تشوكتا أدولي قوضيسو أسباب تكو كالمينيسو وحاكم إذا إنا ذي إلهي قرآن كيسا أخرين تيسا دائم تو معناها نقاط دوحضو إنا فهنتنا آد اسكود دايضو محايل وح قلبك هقاتشيا عبادة إلهينا كودر قرآن كأغو مهم سن مركز أخرين إيسا آيات قرآن فاستبقوا الخيرات والخير كأدك دقا سارعوا ترتمع سابقوا يا يعني وحويان دذالك اللغو فريو قرآن كل نعيف ربنا ونفت كتربيين يا وكي برباريي جيل كتاريخ ذا بني آدم كأقوقي مهبضنا جيل كي صحابة رضوان الله عليهم قرآن كان تتبيي أو مدرسة أي كسو بحان بوها نفتو ذو ليلي قلوب ذو إصلاحي عبادات كي يطاع علي قل لقو الرمي السمين شرين قرآن كان أيا كسو صاري سيداس درادت قرآن كأخرين تيسي فهن كي سبتصو سي آذن قدال النقن هريب كو ضيا إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم هقانكو كو قبن يا هريب كو ضيا قدال لو كان ريح يا طاعة إله بكو ريح يا تبارك وتعالى وحكم إذا وسائشا سي الإكثار من تذكر الموت إن أدبدي سو حسوس تقيردة إيا النلشاني إني دمانيس يا أرنت لقى مرمانك أو أه إن ربي قال لك كل مدونتو وقت ديرنا آذن هاي سنين
waxaad meesha ka saartaa waxa la yiraahdo yididiilada dheer iyo waad sii noolaan doontaa. Waxa kullu goynayaba waxa weeye waqtibaa kuu sii laaban. Waxaa lagu yaqaanaa ruuxu haddii uu caado ka dhigto yididiilo dheer iyo waad sii noolaan doontaa, iyo 20 sano kuu laaban, iyo 10 sano kuu sii laaban, iyo waqtigu weli weeye, iyo dhallinyaraa tahay, iyo weli xoog baad leedahay, maaweelada iyo filinkaasi intuu kuu daaran yahay, daacada Ilaahay tabaaraka wa tacaala wax badan oo ka mida waad seegi. Waxaasa ku mashquulinaya. Laakiin markaad qaadato tiraahdo war galab baan joogaa, berri ma gaadhi doona, waa gacan uur ku jirta. Waaba baryeeyo talow gobolku ma ii dhici doonaa, waa gacan uur ku jirta. Shaki ma laha, waxaad leedahay saacadaha ka faa'iideyso, jaaniskana ka faa'iideyso, haddaa lagu heli karaa, geeridaa kugu imaan karta, si kada abaad u dhiman kartaa, cudur inuu ku qabto laazim ma aha, in lagu sugana laazim ma aha, si kada abaad ku dhiman kartaa, war geeridu ha kuu timaado adigoo taaca Ilaahay ku jira tabaaraka wa tacaala. Sidaas daraaddeed baa nabigu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi ummadiisa aad wuxuu uga digay yididiilada dheer oo waa lugooyo xaqiiqana ma aha yididiilada iyo geeridana mar walba geerida sukaysta nabigu sidoo tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Qorshe waxaa kuu degan 20 sano ah, yaa guryaad dhisaysaa, shirkadaad hagaajinaysaa, kursi baad raadinaysaa, caruur iyo reeraad tabcaysaa, 20 sano, 10 sano, 5 sano qorshayaal baa kuu degan, ilaan geeridiiba waaba usbuuc kadib way ka sokaysaa, shaki ma leh. Sidaas daraaddeed ha kadsoomin, hana khaldamin. Nabigeennu wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, badiya geerida xusuusteeda badiya. Markaad xusuusteeda badisaan, markay nolosha naftu ay adduunyadu ku qaadato ood ku ballaarato, way ku soo xidhiidhiyey xusuusta geerida. Markii noloshu cidhiidhi kugu noqoto, geerida xusuusteeda badatana waa sacbay kuu noqon, waa daawada nolosha weeye inaad geerida xusuusteeda badiso. Yididiiladana ha dheeraysanina soo gaabso. Asbaabta kallifi bay ka mid tahay inaad taacada Ilaahay daa'imto oo aadan joojinin. Waxaa ka mid a walaalayaal oo qodobka shanaadi uu yahay suxbatul akhyaar, dadka wan wanaagsan iyo akhyaarta, dadka ahlu taacada ah, dadka masaajidda camira, dadka safafka hore u tartama, dadka qur-aanka Ilaahay akhriya, dadka cilmiga u fadhiya, dadka suhaada, dadka la saaxiib ayaga la fadhiiso. Laa yashqaa jaliisuhum, saaxiibkood marnaba ma guul daraysto. Ruuxii la fadhiistaay marnaba kuma hungoobo, mana guul daraysto. Waa kuu nabigu ku sheegay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, alladiina idaa ru'uu dhukira Allah, markii ishaadu qabato ayaad Ilaahay xusuusataa tabaaraka wa tacaala. Dad waxaa jira wejigoodaba aad ka akhrisanayso Ilaahay taacadiis, oo markay ishaadu ku dhacdaba aad ku xusuusinaya Allah iyo aakharo iyo xaq Ilaahay taacadiisa ku xusuusinaya. Kuwa weeye kuwa laga hadlayo suxbadoodu waxay keentaa inaad ayagoo kale isku dayda inaad noqoto, inaad ka faa'iidaysato, inaad ka dhimbil qaadato, inaad ka dhuxul qaadato, inaad ayagoo kale isku dayda inaad noqoto. Saas daraaddeed baa qur-aanka kariimkuna aad uga hadlay suxbat al akhyaar, aad uga digay muraafaqata ahli suu, dadka xunxunka hala saaxiibin, batalada caajislayaasha, kuwa caajislayaatay cagjiidka ah, haddaad la saaxiibto dibun baad u guran. Akhyaarta khayrka u degdegaysa markaad la saaxiibtana ayagaad la mid noqon, waxun baad ka qaadan. Sidaas daraaddeed saamaynteedu leeyahay. Nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi sooma dhihin, ka fiirsada cidda aad la saaxiibaysaan, ruuxu saaxiibkiibuu ku diin yahay, oo la diin yahay, oo la dhaqan yahay, oo la meel yahay aakhara xataa. Sidaas daraaddeed akhyaarta iyo dadka khayrka u tartamaya la saaxiibo, iyaga la soco, wax la qaybso, fadhiyadooda ku dadaal insha allahu tacaala, sabab bay u noqon kartaa inaadan khayrka goynin oo aad wadee. Waxaa ka mid ah oo wasiilada lixaadi ay tahay atacaruf cala siyari saxaaba wasalafi saalix. Haddaad akhrido salafkii ridwaanullaahi calayhim, saxaabadii nabiga sallallahu calayhi wasallam, ardadoodii iyo taabiciintii, dadkii ilaahay doortay, jiilkii khatartahay cajabta lahaa, haddaad noloshoodii akhrido, siirada laga qoray iyo warkooda aad akhrido, qisaskooda markaad akhrido,
waxa laga duubay aad dhageysato saameyn weyn bay kugu sameynaysaa. Qur'aanka Kariimkana asaaliibtiisa waxaa ka mid ah bini aadamka uu u amro, bini aadamka uu u sameeyo, qasaska ka mid ah qisooyinka duruus baa ku jira. markaad akhrida Abu Bakr Siddiq radiyallahu ta'ala anhu wa ardaah, Siddiq hadhihi al-umma, Umar ibn Khattab radiyallahu ta'ala anhu wa ardaah, Uthman ibn Affan, Ali ibn Abi Talib, sa'iru as-sahaba, kayfa kana 'ayshuhum. Habeenkii oo dhan waa taagnaayeen, habeenna waa taagnaayeen, maalinna waa jihaadayeen, ilaahay taacadiisay ku sugnaayeen. waa mid uu leeyahay Cumar ibn Khattaab radiyallahu ta'ala canhu wa ardaa, saddex arrimood aadayna jiri lahayn noloshiiba dhadhan ma yeelateen. saddexdaana waxaa ka mid ah habeenka istaaga la istaagayo, wax walba uga qaalisanaa ridwaanullaahi calayhim. mid baa istaagayood arkaysa Qur'aanka habeen buu khatimayaa, cajaa'ib. habeenkii salaad buu ku soo jeedaa, maalintiina taacada ilaahay buu u soo jeeyay, uu u taagan yahay. waad la yaabaysaa si yarkooda markaad akhrido wax badan baa iska ka bedelaya. akhriso maxay ahaan jireen, dhegayso seebay u noolaayeen, seebay rabbigood tabaaraka wa tacaala u qadarin jireen, seebay aakhara iyo kulanka alle tabaaraka wa tacaala ugu diyaar garoobi jireen. saameyn weeye, darsi muhiima weeye. sababta ama wasiilada toddobaadi waxa weeye walaalayaal, inaad ilaahay barido tabaaraka wa tacaala, oo aad weydiisato inuu khayrka iyo taacada kugu sugo, dibu noqodka iyo khayrka inaad ka laabatana kaa ilaaliyo. nabigeenna Muxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh ducaduu ducaysan jiray waxaa u badnayd inuu yidhaahdo allaha quluubta rogrogow, qalbigayga diintaada ku sug. allaha quluubta gedgediyow, qalbigayga taacadaada u gedi oo xagga taacada u rog. caaisha weydiisay rasuul ilaahayow, ducadaa unbaad badisaaye maxaa ku jira, leesh? markaasuu nebigu wuxuu sal alla alay wasalam, caaishoy, quluubta addoommadu waxay ku jiraan laba farood oo ilaahay farihiisa ka mida dhexdooday ku jiraan, siduu doonuu ilaahay u rogrogaa tabaaraka wa tacaala. imisaa qalbigiisa khayr iyo iimaani ka buuxday oo inta iimaankii khayrkii laga rogay gaalnimo lagu rogay, walciyaadu billaah. imisaa qaal qalbigiisa gaalnimo iyo shahwo iyo shubahaad ka buuxday oo inta laga rogay ilaahay iimaan iyo khayr iyo taaco uu ku rogay? imisaa fujuur iyo macaasi iyo shubha iyo shahawaad quluubtiisa ka buuxday oo ilaahay intuu ka gadiyey tabaaraka wa tacaala taaco iyo khayr iyo wanaag jacayl ilaahay uu rogay tabaaraka wa tacaala? sidaas daraaddeed, allah hadduusan kuu kaalmaynin waxba ma qabsan kartid. ducadiisii waxaa ka mid ahayd, ilaahayow ii kaalmee oo cadowgayga korkayga ha u kaalmaynin oo korkayga ha iga kaalmaynin. ilaahayow ii gargaar oo cadowgayga ha iga gargaarin. ilaahow ii dhagar oo aniga ha i dhagrin oo cadowgayga ha igu salidin. nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh, mucaad ibnu jabal ayaa wuxuu ku yidhi, mucaado waan ku jeclahay, mucaado waan ku jeclahay, dardaarankan hoo waan ku dardaarmayaa. salaada markaad ka baxdo, salaada gadaash, salaad kasta gadaasheed ducada ku ducayso, allahuma inii calaa dikrik wa shukrika wa xusni cibaadatik. ilaahow iigu kaalmee dikrigaaga, shukrigaaga, cibaado wanaagaaga ilaahow iigu kaalmee. dadaal allana kaalmayso. qodobka xigaayo wuxuu yahay, oo sideedaad oo wasiilada sideedaad ee kuugu kaalmayn karta inaadan cibaadada dib uga noqonin, albucdu can ilmacaasi, inaad dembiyada ka fogaato oo dembiyada iska ilaaliso. maxaa yeelay dembigu markaad ku dhacdo qalbigaa madoobaanaya, qalbigaa taxalaysanaya, qalbigaa kharimaya. qalbigu hadduu daxalaysana taacadii u dhadhami mayso, waa kharaadhaanaysaa, nuurkiibuu waayayaa, dibugarashuu bilaabayaa, socodkii ilaahay xaggiisa uu socday baa ku cuslaanaya. dembiguna dembi kale u jiidayaa, taacadiina waa laga qadinayaa, waa laga xirmaaninayaa. quluubtu mar hadday fasaadana addoonka waa u dhammaatay. sidaas daraaddeed, dembiga ka fogow daawo weeye. haddaad aragto addoon dib u gurtay, dembi baa halkaa ku tuuray. haddaad aragto addoon horay u socda
oo noloshiisa aakhara u sii siyaaday qaybta dambe khayr u sii siyaadsanaya halka waxa gaarsiiyay taacada Ilaahay oo iimaanka kobcisay sidaas daraadeed dunuubta ka fogow qolobka sagaalad baa wuxuu yahay iyo wasiirada sagaalad dambigu haduu ka dhaco dambi dhaaf waydiis tawbad Ilaahay u soo laabo qalbiga sifee waa la daahirinaya waa la soo faynaya waa la hagaajinaya nuurkiisii baa u soo noqonaya awoodiisii buu soo ceshanaya wax badan oo khayr u Ilaahay ku waafajinaya carabkaagu markuu Ilaahay dhikrigiisa istighfaarta barto quluubtu waa hagaagaysa Ilaahayna wuxuu ku buraya abwaab aan la koobi karin oo khayraad iyo taacada Ilaahay ku furaya tabaaraka wa ta'ala naam dambiga marka hore iska ilaali haduu kugu hadaad ku dhacdana ha isku halmaamin hadaaimin haku madax adeegin soo laabo rabbiga u soo laabo qoomamood oo ka xuma wixii ka dhacay markaas Ilaahay tabaaraka wa ta'ala qalbigaaga wuxuu siinaya ladhata al-ibada ibadadi baa ku dhadhami khayrki baa dhadhansan wanaagi baa macaansan xumaanti baa ku qadhaadhan oo ka xajiimoon waa goorma goorta qalbigaagu hagaago tawbad iyo istighfaarto islaaxiso sidaas daraadeed hore u soco oo gadaal ha u noqon meel fiican baad soo gaadhay ramadaan ee gadaal ha u laabanin u fiirsan nabigeena salawaatu rabbi wa salaamu alayhi wuxuu yiri ramadaan ruuxi soomay lix bari oo shawaal kamidana ku daray oo raaciyay sanadko dhan isagoo soomay buu ka dhigan yahay soonkii ramadaan lama dhamaanine ramadaan kadib soom baa sii jira bil walba saddex bari ka sooma buu nabi sallallahu alayhi wa sallam isniinta iyo khamiista usbuuc walba ka sooma salaadii habeenkii ma dhamaanin haddii 12 ragcadood iyo dhowr 20 ragcadood tukan jirtay ugu yaraan 3 ragcadood ha ka tagin Abu Hurayra sidoo Nabigu u dirdaarmay intaada seexanin witirkaaga tuko salaadii habeenkii ma dhamaanin waa daabigii dhaqanka saalixiinta lagu yaqaan way Qur'aanka Kariimku sidoo tilmaamay Qur'aan akhriskii ma dhamaanin sadaqadii ma dhamaanin ila aad Rabbiga kala kulantana inaad istaajisa ama dib u noqoto maba ahaba ma rabtaa in Rabbiga ku jeclaado ma rabtaa inaad ridihiisa hesho marrabta in ilaahay ku xifdiyo adduunyo aakhira oo marrabta taacada ilaahay horay ugu soo codib ha u noqon rabbi wuxuu leeyahay tabaaraka wa taala hadithul qudsiga adonkaygu iigu ma soo dhawaado waxaan ka jecelahay wixii aan ku waajibiyay wax ilaahay loogu dhawaado wuxuu ugu jecel yahay cibaadaadka waajibka ah waajibki markuu guto adonku wuxuu rabbi leeyahay adonkaygu ka zuuli maayo inuu iigu soo dhawaanayo ibaadaadka sunnada ah soonka sunnada ah salaada sunnada ah sadaqada sunnada ah ibaadada ziyadada waajibka ka siyaadsan inuu igu soo dhawaanayo ka zulimaayo ila aan ka jeclaado bo Alle leeyahay tabaaraka wa taala markaan jeclaadana waxaan u noqonayaa indhaha uu wax ku arkayo dhagihi uu wax ku maqlayay gacmaha uu wax ku qabanayo lugaha uu ku soconayo maxaa laga wadaa waan ilaalinaya iyo waan xifdinaya iyo waan u gargaaraya waan isgarab taagaya adoonkaasi waa adoon mahruusa oo Ilaahay ilaaliyay way wuxuu rabbi yiri tabaaraka wa ta'ala haduu wax i waydiisto walle waan siin haduu iga dalbado inaan arin ka magan ka nabadgeliyoon ka badbaadiyana walla inaan badbaadin buu Alle yiri tabaaraka wa ta'ala natiijada maxaa lagu gaadhaya laa yazaalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawaafil ibaadaadka sunnada inaad sii siyaadiso ood waddo oo maalinba maalinta ka dambaysa sii kordhiso Alla waa ku jeclaaday ilaalintiisa wax walbood rabtana waad heli aakhiriya adduunba sidaas daraadeed horay u soo socda amalkaagii ramadaan aad samaysay in la aqbalay calaamad waxa uu abay culimadu yiraahdaan ramadaan kadib xaalkaagu seeb u noqday war ma meeshii baad ku noqotay hadaad laabatay waxay daliil u tahay inaan amalkaagii la aqbalin ramadaan kadib hadii xaalkaagu hagaagay oo fiicnaatay waxay daliil u tahay dadaalkii ramadaan aad samaysay in laga aqbalay
sidaas daraadeed horay u soo socdo rabbi baynu la kulmayna mana foga waqtiga rabbi la labalansan yahay waqti fog ma ahe dadaalka wada ilaati ilaahi idin ka timaado wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin ya ibn adam ish ma shi'ta fa innaka mayyit wa ahbib man shi'ta fa innaka mufariquh wa'mal ma shi'ta فإنك مجزي به وكن كما شئت فكما تدين تدان. صلوا وسلموا على خاتم الأنبياء والمرسلين، اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وارض اللهم عن الصحابة والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك، اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك، اللهم يا مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك، اللهم إنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك يا أرحم الراحمين، اللهم إنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك يا حي يا قيوم، اللهم إنا ولا تعن علينا، اللهم انصرنا ولا تنصر علينا، اللهم امكر لنا ولا تمكر علينا، اللهم يا حي يا قيوم نسألك أن تستعملنا في طاعتك حتى نلقاك، اللهم استعملنا في طاعتك حتى نلقاك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نعوذ بك من الحور بعد الكور، اللهم إنا نعوذ بك من الحور بعد الكور، اللهم إنا نعوذ بك من الحور بعد الكور، اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين يا رب العالمين، وانصر عبادك المجاهدين في كل مكان. اللهم أنجي المستضعفين من المؤمنين في كل مكان، اللهم أنجي المستضعفين من المؤمنين في كل مكان، اللهم ألف بين قلوب المسلمين، واجمع كلمتهم على الحق يا رب العالمين، اللهم وحد صفوفهم، اللهم ارفع عنهم الفتن ما ظهر منها وما بطن، اللهم ادفع عنهم الأعداء، اللهم ادفع عنهم الأعداء، اللهم ولي عليهم خيارهم ولا تولي عليهم شرارهم، اللهم أصلح أئمة المسلمين وولاتهم يا أرحم الراحمين، اللهم أصلح أئمة المسلمين وولاتهم يا أرحم الراحمين، اللهم ادفع عنا الأعداء وارفع عنا الفتن يا أرحم الراحمين. وسبحانك اللهم بحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. أي على الصلاة أي على الفلاح، قد قامت الصلاة وقد